wasiirada wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Fawsiya Abi Kar ayaa qaadatay wajiga labaad ee tallaalka ka hortaga COVID-19 oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxay qaadashada ee tallaalkan kadib sheegtay in ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan tallaalka COVID-19 si looga hortago halista cudurkan uu leeyahay, kaas oo dunida saameyn adag ku yeeshay. Saaka waxaan joognaa isbitaal Demartino, waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay kasoo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayay 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fahma oo 2 jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka Demartino, shaqaalaha isbitaalka Banaadir, isbitaalada kale waaweyn, iyo cid allaale ciddii wadanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka, waa u wada mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo oo uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyay. Wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeena mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato. Weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kale ee hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u qaaya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah, iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xaruuma loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimada ah, xarumaha loo asteeyay, baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud isbitaalada gaarka loo leeyahay, intii la gaarsiin kale waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaale wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beesla'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugeyno dibadda. Inta taalla waa inaan qaadanno annagoo aan ka tegeynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galaayo afka uu xiranayo, nadaafaddii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontrolo hadduu dareemo calaamadihii cudur. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaallaa. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa ka shaqeynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa maamul goboleedyada, qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaanina waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo. Laakiin waxaan haysanaa walaalayaal tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadannay inteena badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayada hayaan la dhageysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yacni safe uu yahay, ha la qaato. Ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee cid walba ka shaqeysa dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn, wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey, sidoo kale maamul goboleedka. Waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii
فبراير يو مارس يو إلا يو مرحلة داس ودن كودن إمالي أسامي إنت دت نقد لمتاي رفاتك يو معركة الدذالك الموجي الحمد لله يا ونسو موتي لكن وأقنها عذرك نبكيس يو حنوك نسو مري وزارة عفماتك حكومة دا فدرالك الصومالية وحي بحساء وعي قلنا جوكتا وكو سابسن سيدي لوغو هرتقي لها كوفيد سقال يتمن أو عذر حاليسة een waayadii hore waxa la isticmaali jiray face mask afka lagu xirto iyo waxyaabo kale oo looga hortagayo in cudurkan oo ay ka mid yihiin nadaafada waxaase hadda dunidu ay fahmaysa in la helay talaalka cudurkan kaas oo si dhab ah uga hortagi kara abdushukur shaashaa warbaahinta city muqdisho